madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan xog wareysi iyo wadatashi ahla yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, iyo weliba guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan, kuwaasi oo uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhammaystirka dastuurka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo weliba xubnaha labada guddi ayaa madaxweynaha la wadaaga warbixinno ku aadan howlaha qabsoomay muddadii labada sano ahayd ay shaqaynayeen, kuwa qabyada ah, iyo weliba qorshayaasha u dejisan dardargelinta geediga qabyatirka dastuurka. Mas-uuliyiinta uu madaxweynaha kulanku la qaatay ayaa hoosta ka xariiqay inuu meel fiican marayo geedi socodka dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo hadda la gebagabeeyey qaybta la xiriirta arrimaha farsamada iyo weliba dib u eegista qodobada iyo weliba qoraalka dastuurka, balse loo baahan yahay in wadaxaajood loo dhan yahay laga yeesho qodobada masiiriga ah ee siyaasadda la xiriira. Madaxweyne Farmaajo oo shir guddoomiyey kulanka ayaa markii uu dhageystay warbixinada waxa uu sheegay in dowladdu ay mudnaanta ku waadsiinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka iyadoo xoogga saarayso xasiloonida iyo weliba wada shaqaynta siyaasadeed ee ka dhexaysa laamaha dowladda, maadaama ay khilaafyada siyaasadeed ee soo noqnoqday caqabad ku ahaayeen geedi socodka qabyatirka dastuurka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in hawsha dhammaystirka dastuurku ay tahay mid dan u ah qof kasta oo Soomaaliyeed, sidaasi awgeedna ay muhiim tahay in laga howlgalo sidii qayb looga geysan lahaa fududaynta iyo weliba taageerada hawshan qaran iyada oo laga tanaasulayo danaha shaqsiga ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada ay qabteen wasaaradda iyo weliba guddiyada u xilsaaran dhammaystirka dastuurka, kuwaasi oo ku shaqeeyey duruufo adag, isaga oo ku booriyey in la dardargeliyo dadaalada haatan socda. Ahmiyadda shirkani wuxuu ahaa waa shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib u eegista dastuurka. Ahmiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday ee geedi socodka dib u eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tala iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihadi la qabsan laha. Dabcan dib u eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qayb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaanaa la toosinayo, xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaanaa qabiyo qoraalkeennu hadda haysano ku beelgaarka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yiraahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. Laba saacadood iyo siyaad uu kulankani socday, madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib u eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20-kii sano dib u eegista kaliya ma ahayd, qoristiisii iyo jaartaridii marka laga soo bilaabo 20-kii sano u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaasi loo soo dhameeyo 2019 dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuuna u muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono, run ahaantiina jaha wanaagsan ay ku socoto. Carqabadaha jira, arrimaha jira, iyo geedi socodkaan isku wareysanay kulamo dambe oo sare inaan isugu nabaan isku afgaranay. Marka hadda waxaa la oran karaa wuu dhowdhow yahay dhammaystirkii dib u eegista dastuurku, qodobna wadaxaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dowliga ee doorka ku leh. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda dastuurka mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka mudane Maxamed Daahir Afrax,